dadku waadka xirsa had jiifsadaan wixii soo dhaawacma wixii soo dhaawacma waadka xirsa jiifsadaan wixii doonaya inay cid la xaalaan xirsa la xaalaan warinimadayada siyaasadda isku haya loo waa looma garnaqo waa la kala adkaada kaadkaadayna waanu dhisnaa kii laga adkaadayna waanu maslaxnaa waddana waanu furaa meel baanu samaynaa nin baa ilaahay ku guuleeyo xirsi baa dalooliyey taadkii kala dhex yaalay habar yuunis iyo habar jeclo ciidagal way nagu cusub yihiin ciidagal waa mahadnaqayna way nagu cusub yihiin laakiin taadkii waxa dalooliyey xirsi cali xaaj xasan waa arrin maadeeraya waa taa habar jecle iyo habar yuunis haddii taariikhda boqol sannadood ay labadaa reer kala maqnaayeen haddii aad ku guulaysatana waa taariikh boqol sannadood shaqayn doonta siyaasadda way isku diidanayeen labadaa reer habar yuunis habar jeclo wax kalena maaha inay siyaasadda isku hayeen wadahadal baa la sheegay maalmihii u dambeeyey inay kaahiyo yeelanayaan iyo xisbiga mucaaradka ee wadani waxa ku dambeeyey wadahadalkaasi wadahadalkaasi waa ka imanka socda rana loola tegey rag dee reerahoodiiba saxeexeen reerahoodi waxay heshiis la galeen xirsi way saxeexeenba waraaqahoodii iyo waxoodii iyo waxay doonayeen iyo waxoodiba way dhigeen xirsi cali xaaji xasan guddoomiyaha xisbiga wadani burco muxuu ka wadaa xirsi shaqo culus oo tolkii weliba ku saabsan cid kale ha u dambaysa ayuu wadaa maanta wax yarka idhaahdo kow komishinka aan u mahadnaqayo iyo shaqaday qabteen iyo siday dadka iyo bulshada usoo jeediyeen xirsi cali xaaji xasan iyo guddoomiyaha xisbiga wadani shaqada uu ka wado meesha leedaha burco iyo siday u socoto waan aniguna xoogaal ka ahay ta saddexaad cabdiraxmaan cerro aan hadallo koob kooban hawada u marinayo iyo beesha garaxajisoo aan hoga tusaalayn doono waxyaabo badan oo mustaqbalka ku saabsan insha allahu afartaa qodob weye ka hore komishinka waxaan leeyahay cod wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh ummaddu idinku soo eegtay naylinkuna duceeyey ducadaa dalbateen ayay ummaddu idin haysaa wax badanoo ummaddu aanay ogeyn oo islaa inta lusay u dhici doontaana waa u caddayseen horta waan idin mahadnaqayna waana idin duceynna hawsha ha intaa hadhay in ilaahay idinku guuleeyo subxaanahu wa tacaala laakiin waxay idinka dhiman intaasoo uga sii dhowaataan oo hawshaasi sideeda ay u fusho oo doorashadaasi si cadaalada ay noogu dhacdo waayo eeday khayrka iyo wanaagga halkaa ka dhashaa gebigiisuba idinku dushiina yahay haddii dadkaa ilaahay ee meesha ku abuuray ee doorashada doonaya kala badbaadisaan waxa weeye duco iyo khayr baa ka shaqayseen ma filayo ilaahayna kama dhiga haddii ay wax qaldamaan iyadeedu idinka idin raacaysa ee madaxweynena raaci mayso axsaabna raaci mayso idinkaa mas-uuliyaddaasi idin saaran tahay waana dhaarateen ilaahay baa u dhaarateen waadna ila xisaabinayaa nin walowbana adigu madaxweyne noqon mayside nin kalaa ka noqonee beritaa meeshana dhammaanaysa ood iska tegaysaayo ama magac iyo maamuus baad ummadda ku dhex yaalan ama waxaad noqon doontaa habaarqabe ayaa lagu odhan doonaa ilaahay waxaa idinka baryayaa inuu idinka dhigo ducaqabayaal imanka iyo hadhowba iyaga intaasaan kaga tegaya xirsi cali xaaji xasan guddoomiyaha xisbiga wadani burco muxuu ka wadaa maxaa ka socdaa burco xirsi cali xaaji xasan wuxuu ka wadaa shaqo culus oo khusaysa xisbigiisa iyo musharaxiisaba haddii gor waa aragteen laba farood oo sahla leeyahay micnaheedu waxa weeye codka madaxweyneya ka xisbigaba waanu haynaa bay dadku leeyihin maaha wax kale waa sidaasi tafsiirkeedu waa kaa xirsi shaqo culus oo tolkii weliba ku saabsan cid kale ha u dambaysa ayuu wadaa in dooraa la lahaa xirsi tolkii ma haysto xirsi waa caynka social media dad igu sawirta yaqaano xarfaana oo farsamadaa yaqaana ay wax kale isku sawireen laakiin maanta xaqiiqadii baa la joogaa wuxuuna gacanta ku hayaa
dadkiisii buu gacanta ku haya kuwa maanta arrana kula ku garab taagan yahay isaguna isku dhisaya mustaqbal iyo imankaba waa dadkiisii oo garab taagan shubaali waxa la shubaali waa biyo la bax shaqadu minti hore waxa iska ahayd shaqo ma socon laakiin maanta shaqo rasmi ah socota reer kasta iyo jilib kasta iyo qoys kasta oo ka mid ah dadka dega gobolka Togdheer laba reer buu xudun yahay oo waaweyn waa Habar Yoonis iyo Habar Jaclo saldhigyada laga xukumo labada reerba waa Burco Habar Jaclo saldhigga koowaad laga xukumo waa Burco kuwii bari joogay kuwii kale halkaas isugu yimaadeen oo nin waliba heshiis buu la galay reer kasta heshiis buu la galay waliba waxa qarsoon ayaa ka badan inta hoos loo dhameeyay ee hoos u socota ayaa ka badan laakiin go'aanka Habar Jaclo wuxuu ku xidhan yahay waa guddida iyo salaadiinta Habar Jaclo ayaa go'aanka u dambeysa leh laakiin isagu shacabkiisii hoose ee daakhiliga ahaa ee codayaasha ahaa ayuu isagu dhex galay horta xirsa shaqadaas uu hayaa waa shaqo u dana musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro waa shaqo u dana xirsa Cali Xaaj Xasan oo ah guddoomiye xisbiga iyo ma kala qaadmi karaan iyo murashu ma kala qaadmi karaan reer kasta abar saas uu kula galay waayo xisbiga iyo hadii la kala qaado iyo murashaha waa laangarayn bay noqonaysaa arrintaas marka horta xirsi shaqo qaran oo uu shaqo naftiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo isbedelkaba ayuu jeexay wadaanu jeexay shaqo rasmiyana uu hayaa ninkii dhaliila lahaa iyo kii kaleba shaqadiisii buu haystaa taana intaasan kaga tegaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi waan u mahadnaqayaa tallaabooyin waaweyn oo geesinimana buu qaaday waxaan rag waaweyn oo ka hore ku dhici waayeen buu ku dhacay waxaan leeyahay xiniinyaha iyo geesinimada iyo ragannimada aad samaysay way kuu qoran tahay berina maantana madaxweynaad ku gaadhi berina magac iyo maamuus baad ka dhaxlay qodobka ugu weyn uu sameeyey waxa weeye inuu ka dhigay guddoomiye xisbiga Cirsa Cali Xaaj Xasan isagoo tolkii qaar badan oo ganacsatadu ka mid yihiin oo ay ka mid yihiin dhaqanka qaarkood iyo siyaasiyiinba diidan yihiin uu wadada mariyo jeexay oo ninkaa kursiga isagu yidhi kaasa fuulayo ila shaqeynay waa abaal wallahi Habar Jaclana way ku haysaa Habar Jaclana way ku haysaa waana lagugu qiimeynaya waananta maanta lagugu madax duubay inaf iyo maalba la isugu kaa garab taagay horta weeye taas mid labaad rajaa ayaa da ku yimiyo de doonayay adigoo murashixiyeen kula kulmaano ay wax ka dhaadhacsadaano runtii taana si wacan baad ka yeeshayo si gobonimo labaad ka yeeshayo waxaad sheegtay guu xisbiga inuu ninka madaxweyne yahay oo guddoomiye ka yahay adnaad murashax ka tahay laantii aan go'aan dhici karin taana waan kugu mahadnaqayaa mid saddexaad baa ku harsano waa taa Habar Jaclo iyo Habar Yoonis haddii taariikhda boqol sannadood ay labada reer kala maqnaayeen haddii aad ku guuleysatana waa taariikh boqol sannadood shaqayn doonta siyaasadda way isku diidanayeen labada reer Habar Yoonis Habar Jaclo wax kalena ma ahayna siyaasadda isku hayeen wadada maanta dambe ee kugu soo socotay markaad insha Allah guuleysato waad guuleysanaysaa sidee aad uga shaqeyn lahayd isu soo dhaweynta labada reer oo laga shaqeeyay in dab la dhexdhigo aan weligood midoobin waayo baawarka dalka iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo waxoo dhami labadood horyaala taa dambe haddaad ku guuleysato ood xirsi sharaxdo oo madaxweyne ka dhigto boqol sano dambe reerkaas labada reer taariikhdooda way shaqeynaysaa taasina waa ta ku harsan taana waxa weeye inaan wadada lagaa duwan baan kugula talinayaa way kugu soo socotaa Cabdiraxmaan intaasan kaga tagay oo mahadnaqaya waxaan leeyahay beesha Garxajis maadeerayaal in doora weliba beesha Habar Yoonis iyo Habar Jaclo iskuma siyaasadda kuma wada wacnayn
kumaynaan wada socon jirin nimba gidaar ka garaacay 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 garaacayo maantu daloliye wa xirsa cala haaji xasan war maanta markuu gidaarkii daloliyay ninkii shalay indheer garadka aanahay arkayay arki waayay waxa xirsa arkay inuu ku yiraahdo inaan la dalolinaya xaq ugu male inaa idinku kacaysaan oo ganacsatada inuu kacaysana xaq uma leh hadalka ayna fahantaan maan doonaya waliba ganacsatada garxajis baan la hadlay shaqooyinka qabanaysaan ka fiirsada mustaqbalkeeda waxay ka dhalanayaana ka fiirsada war gidaarka nin baa dalooliyey oo u bareeray yaa ninna wuxulaa ma daloolin kartid nin baa ilaahay ku guuleeyey oo xirsi baa dalooliyey taadkii kala dhex yaalay habar yuunis iyo habar jeclo ciidagal way nagu cusub yihiin ciidagal waa mahadnaqayna way nagu cusub yihiin laakiin taadkii waxa dalooliyey xirsi cala xaaji xasan waa arrin baadiraya boqolkaasna aynu siyaasadda ku kala maqnayn maanta xirsi waa b h d di maastara waanu haynaa dhebel maaster waa lahaya d b h b waa la saxeexaya haddaa ka shaqaysaan sidii labadaa reer isugu soo dhowaan lahaayeen oo siyaasadda uga midoobi lahaayeen oo wax isugu darsan lahaayeen oo deegaankooda qallalan ee darayga laga dhigaye la qalajiye la baabiye wax uga qaban lahaayeen oo iyagu isu anfic lahaayeen ummaddoodana u anfic lahaa haddaa maanta taa ka shaqaysaan gacantiinay ku jirtaa abar jeclo waa idiin diyaar codkiini waa idinla diyaar siyaasaddii waa idinla diyaar dhaqankii waa idinla diyaar horena waa idinla shaqaysay imankana waa idinla diyaar waar ha daloolinina waar inamada iyada annagu siyaasadda isku haya way kala adkaadaane looma garnoqo war inamada iyada siyaasadda isku haya looma garnaqo waa la kala adkaadaa ka adkaadayna waanu dhisnaa kii laga adkaadayna waanu maslaxnaa waddana waanu furaa meel baanu u samaynaa horey u dhacdo salamaanii siinay waa lama adarayaa dhexdayada ha ku burburina annagana dhibaato ha noo keenina idinkuna dhibaato haysu keenina ninka habar jeclo habar jeclo celiya ninka habar jeclo wax cabanaya habar jeclo celiya habar jeclo dee garsoor bay leedahay nidaam bay leedahay sharci baanu leenahay meel lagu kala baxaa baanu leenahay laakiin idinku ha noo garnaqina waxaanaynu idinku ognahay xisbiga waddan inaa guddoomiye kaa waa xirsi cala xaaji xasan ninka imtixaanka idinku ah ee imtixaanka idinku ah ee b h d da lagu saxeexaya ama lagu dhacayaana waa xirsi cala xaaji xasan halkaa dhigtaan maanta oo idiin shaqaynayo in laga daba qayliyaa ole maxaad u shaqaysanaysaa maxaad xisbigaaga u dhisaysaa waa qalad xisbigiisu dhisayaa murashixiisu dhisayaa xiniyuhuisu dhisayaa ninkii tegayaa ha tago ninka tagay muxuu soo kordhinayaa soo waddadii shalay uu maray mari maayo wuxuu shalay arki waayey buu xirsa arkay uu ku dhaqmay uu fuliyey maanta wixiisii ummaddii isagiiba usoo noqotay wixii uu arkayaa baa la arkay isagaa marjac noqday dadku waadhka xirsa ha jiibsadaan wixii soo dhaawacmaa wixii soo dhaawacmaa waadhka xirsa ha jiibsadaan wixii doonaya inay cid la xaalaan xirsa la xaalaan ninka la cajisana waa xirsi intaana garxad socon leh almadrayaanay dub inooga noqon meel fog baanu ka keennay intooraanu qaylinaynay intaanu qaylinaynay waxaan lahayn waa arrintaasa isku soo dhawaatay maanta isku soo dhawaatay waa nimaan kuu raraynin ninaan kuu furan yaan kuu rarin nimaan kuu furaynin yaanu kuu rarin libaax nin gadladay iyo nin ganay labada waa ogi caqligu ha shaqeeyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh siyaasi mustafa waxaad ka dhawaajisay in maxay ahayd holey jiro isku garaac siyaasiyiinta beeshaada hore waxaa u jiray markii shirgudoonkii u dambeeyey la dooranayay in xisbiga waddan iyo urur siyaasadeedka ka ahay taxaalif lahaayeen taxaalifkii xagga xirsay buu ka burburmisay xagga maxamuud xaashi bal arrimaha adigoo dhan daloola arrimaha deegaankaaga bal nagu warbixin ni horta wax taxaalufku dee waa golaha wakiilada un golaha wakiilada wixii yaalay ee dee laga heshiiyey dee dad badan oo xisbiyo kale kasoo kala baxay kala nocnooca ba isugu yimi markii dambena qaab qabiil baa loo rogay baasha qaab qabiil bay taasi ku dhammaatay wax taxaaluf oo burburay ma jiraan wadahadal baa la sheegay maalmihii u dambeeyeyna kaah iyo yeelanayaan iyo xisbiga mucaaradka ee waddani xagu ka dambeeyey wadahadalkaasi wadahadalkaasi waa ka imanka socda errana loola tegey rag
ديرهرو دي بس حين ريرو دو حجيس لقلن هرس بس حين با وراقو دي يوحو دي يوحي دوني ينيو وحو دي بوي ديقين لكن من كارجيسة شوقة هالكن دي أردية دي كمين كه قالانو لبا حزبي وماشة ترتمية ورور كنا ده ترتمو وعد كيس ها جوست دي سوبا دتكو عبوك الدنيا حزب جونا حرس بقى كقدومي هذا حرس ودت كيسو كش غيسنة حزب كيسو لسنة لكن حرس هي فريسية أنا لا أقبل كرمه ما شاء الله سودو هذا لجان كات شركة التلسوم محمل وحي الكود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوك على جوال هين وغوتشي وإيشا بليك تيدا أنتو سوق لنا يو هذا البرجم هجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا دعوة وراركا عيارها يو أونلاين جيمز كا هدبا محمل سوق الشجور جاجا حفيز كاجا يو جوب تاد الشقو فضلا نجلسو حديد نمبر كجابن 121